dhahar degmad dalxiisayaasha marti gelisa leh daras qurxoon ay ku kulmaan xilliga guga dadyo kala duwan oo isaga kala yimid gobolada dalka waxaan ku suganahay darista waxa sawir ku galaya dad ay soo jiidatay bilicda iyo jawiga darista oo ah goob cagaaran lehna dhir qurxoon dadka qaarkii waa kuwa u soo hargalay geedka hoostiisa waxaana lagu ciyaarayaa ciyaarta shaxda waxaana dhulka jeexday odayaal iyo dhalinyaro leh halkan degay oo ah hadalka ciyaarta loo adeegsado nooma suuro gelin inay nala hadlaan oo ay ka biyo diideen in la duubo waji ahaan hase ahaatee waxaan qabanay muuqaal guud oo aad ka dheehan karto in loo fadhiyo qaab u muuqda shir dhaqameedkii hore in loo fadhiyo dhahar dhalinyarada degmada waa kuwa u diyaarsan isdhexgalka dhalinyarada ee gobolada dalka waxaa haatan ku sugan dhalinyaro isboortis oo ka soo kicitimay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug oo ay marti geliyeen haddaba dhahar markii ugu horreysay maxay kala kulmeen waa kuwa kan iyagoo nooga warbixiyey una timid sportis inay ku ciyaadho galabtan ciyaarta leenahay ugu hore horta xalaa imaanay saakii baan soo baxnay inaan magaalada kusoo dalxiisno markii horta wixii aa social media ka aragtid iyo mar kale isku mid maa social media waxaan ka arkaynay iyo waxa hadda arkayno wax ka qurux badan baa haynaa alxamdulilah rabbilcaalamiin waana ku mahadcelinaa dhalinyarada sportiska u imaanay sida qurux badan oo aada ku qurux badan noo soo dhoweeyeen dee waxaana rajeynaynaa sidaan isi ka qurux badan inaan waqtiyaal badan aan kusoo laaban aan imaano horta waxna dhiba maana arag ilaahayna nama tuso amniga meeshaa ka imaanay iyo meeshaana xoogaa farqi weyn baa u dhexeeya sababtaa wixii meesha ka timid adaa ka warhaaya moogta amnigeedana waa meel aada u fiican nolosheedana aada u qurux badan meeshaa joognana ay kow ka tahay oka wallaahi horta markii u horeysaa imid weeye laakiin khadkan ka arki jirin badanaa horta kow waxaan ka aaminsanaa meel tuula inay tahay oo weliba xataa aan koronto lahayn laakiin dee qof kasta indhihiisa macal waha soo maa dee waxaan arkay iyo waxaan la moodayayna isku mid maahan caasimad baa imid haldoorka dhalinyarada ayaa xilliga guga ka maarma xafiisyada waxaana ay ku shiraan dhirta hoosteeda kuwani waa qaar ka mid ah dhalinyarada haldoorka ee degmada dhahar waxa ay ku shirayaan dhirta hoosteeda ilaalinta deegaanka iyo bilicda degmo waxaa door weyn ka qaata maamulka deegaanka si aan xaalaf loogu samayn dhirta deegaanka ayuub ciga maxamed oo ah isduwaha wasaaradda deegaanka ee degmada dhahar ayaa nooga warbixiyey siday xaalufka uga ilaaliyeen deegaanka la baryo oo ilaahay ugu mahadcelinayaan raxmadda la siiyey maadaama laga soo baxay shiraalkii marka deegaankuna aada buu markii hore waxaa ugu dhacay maxaan ku idhaahday dhibaatooyin xaalufa iyo roobka oo yaraaday cimilada oo sii kululaatay ilaahay mahadis weeye maanta heerka uu marayo waa heer ilaahay loogu mahadiyo oo uu deegaankii dib noogu soo noqday lagana shaqeeyey lana ilaaliyey haddaana ilaahay baa iska leh waxaa kaloo iska leh dadka reer hayland guud ahaan iyo gaar ahaan deegaamada iyo degmooyinka gobolka maadaama ay ka shaqeeyeen dhulkoodii oo maxaan ku irahday dhibaatadii ay ka hortageen iyo sida xaalufka oo kale iyo dhuxul joojinta oo kale marka ilaahay mahadis weeye ilaahayna abaalguday roobkaas uga dhigay mar haddii qofku uu dhulkiisa hagaagsoo dee abaalgud buu helaya ilaahayna wuu abaalguday marka waxaan rabaa inaan halkan fursadda maanta uga faa'idaysto nimcadaa la helay in dadka aan uga faa'idaysano wacyigelin oo ummaddu way isu soo guureen gobollada deriska oo kale ayaa laga soo guuray maxaan ku irahday inaan marka ka wacyigelinno oo wixii ka reeban deegaanka tusaale ahaan ugaarta lama layn karo dhirta lama jari karo dooxada lama degi karo maxaan ku irahday wax macnaha tukrifal ah dhulkaa ilaashan oo ay yimaadeen inay ka faa'idaystaan oo maaratay nin walba intiisa uu kaga faa'idaysto oo wixii ku takrifala oo dhulkaas aanu qaadi karin oo aanu uga digno kana wacyigelinno waxaa kaloo ka mid ah shayga ugu weyn waxa weeye cashiimada wax loo yaqaano marka xilligan oo kale barwaaqada dhacdo
dadku way isciimeeyaan ee waxaan leenahay marka aanu ka wacyi gelinayna dadka reer guuraaga inaan arrinkaas aan inagu uma lahayn jirin dhaqan uma lahayn jirin maxaan ku raaday waxaanu inagu niqiinay maaha ee dadka soo guurana waxaan leenahay anagu waxa way isciimeeyna ma naqaano ee cidii hadaad kala kulantaan isciimeena deecida ay mudanta inay soo gaarsiisan marka waxaan rabnaa in aan ka wacyi gelino ummada reer Haylaan iyo deegaamada hoos yimaada inaan wax isciimaa aanay maartay horan in la ku moqoon haddana la ku baran maayo marka runaantii waxay anaga noo tahay wacyi gelin inaan ka wacyi gelino wixii difeetan dhulka ku keeni kara inaan ma garanaysay aan la keeni karin oo aan la soo maxaan ku raahday dhulka aan dib loo keeni karin saas uu ilaashan yahay nin walba intii maartay uu ka helayaa inuu ka dego inuu ka daaqo oo ku filan marka waxaan leenahay fursadan uga faa'iideysanayna dhamaan dadka miyiga reer guuraaga dhegeysanaya ama maqlaya ama daawanaya haddii Ilaahay ka dhigo inaynu maxaa garanaysaa meel ugu soo wada jeesano wixii dhib deegaanku ah run ahaantii muddooyinkii u dambeeyay deegaanka Horumar Lataaban Karo ayaa laga qabtay waxaa la joojiyay san hore uu sheegay xaalufintii iyo dhuxulugayntii iyo dhirjaridii waxayna leeyihiin ganaaxyo fara badan cidii ku kacdana ee ganaaxyo waxa uu yahay xeer iyo jaatar waana la qabanayaa maxkamadaha iyo booliska aan qabanayaa waana la xukumayaa fariintii inayna dhamaan ummada degta Haylaan guud ahaan iyo gaar ahaan degmada hadda joogo iyo deegaanada ku hareeraysan waa mahadsantihiin magaalo ka tirsan gobolka Haylaan lagana hirgeliyay horumar kala duwan dhahar waxa maamulka degmada uu ku hawlan yahay sidii sanadaha dambe loogu talaabsan lahaa wax qabad buuxa walow haatan laga dheehan karo horumar kala duwan oo abnigu uu ka mid yahay gudoomiye ku xigeenka degmada dhahar maxamed muuse cabdiraxmaan ayaa nooga warbixiyay waxa uu hirgalay intii uu joogay maamulka degmada iyo radio daljirba oo aan u mahadcelinayaa horumarka ballaaran oo ay ka shaqeynayaan iyo sida qurux badan ee aad noo soo booqatay degmada Dhahar markood waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo degmada Dhahar ku soo dhawaada adiga iyo teamkaaga iyo radio daljirba magaaladu waa magaaladeenii waa caasimadda gobolka Haylaan booqashadeena waa idinka mahadcelinaynaa inta markaan ka soo gudbo magaalada Dhahar dewaa degma ka tirsan Puntland waana caasimadda gobolka Haylaan labada sano ee ugu dambeeyay waxa ka socday horumar aad iyo aad u ballaaran oo dhinacyo badan ah ay ka socday anigu daawnahay ka gola deegaan ahaan waxaanu xilka joognaa muddo sanad iyo 8 bilood ah 2019 bishii 13-deedii baa xilka gudoomiyaha aniga lay dhaariyay iyo golaha deegaanka dhanba ay xilka la wareegeen waxaan bilownay dardar horumarineed wax badan ah bulshada waana tusnay oo horumar ah muddadii aanu joognay dadku waxay kala barteen cid wax u qabaneysa iyo cid u goynaysa dadka kala barteen waxaana dadku fahmeen dowladnimadu waxay tahay dadku aad iyo aad dadku u fahmeen horumar badan baanu ka sameeyay degmada haday tahay markowaad oo aanu shaqada bilownay waxaanu sameeyay inaan bilownay inaan hagaajino face-ki magaalada oo sanduuqdo oo laayeen oo wax badan ima garanaysa bil xuma kan ka muuqatay alxamdulillaah waan ku guuleysanay oo reer dhahareed waxaanu uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida qurux badnayd ay hawsha noola qaateen oo ay noola fudayeen oo runtii ay gacan weyn uga geysteen isxilqaankii meeshaas aan ka sameynay iyo 170 sandaqadood inaan ku qaadno si nabad ah markii koowaad inta markii aan ka soo gudbo waxaanu kale oo iyadana sameynay inaan banayno wadooyinkii oo iyagana aan ku bilowno anagu u marayna system dowladnimo ah oo shacabkuna nala shaqeynayaanin alxamdulillaah waan ku guuleysanay sidoo kaleto waxaa magaalada yimi suuq isaguna heer caalami ah sidoo kaleto wadooyin solar system xarumihii dowladda oo iyaguna xaruntii dowladda hoose oo xarun aad iyo aad u magaranaysa qurux badan oo istaraatiiji ah
orranti an ad wanaagsan oo gol ho yeeshay sidoo kale soo saldhigi aan dawladda hoose ee saldhigi booliska intaas oo dhan waxaanu baanu horumar ah oo ku soo kordhinay inta markaan ku soo kordhinay magaalo waa dhaqaaqday shacabkuna waxay qaateen systemki doornimada oo ay ku shaqeeyaanin waxyaalo yar yar oo dhiman waa jiraanin oo day tahay xagga aan cashuurihi oo aan waan wali ay aan igu si taabgal ah aan u dhaqaaqin iyagana waa xogaa wax iska jira arrimo magaranaysa ba iyagana iska jira xogaa khilaafaad oo aan ka tirsanayn demoot xagga golaha oo dhanka maayarka iyo xogaa halkaas ma garanaysaan aad iyo aad aan u dhalisanahay waa jiraan waxaanu soo karnaa dee anagu waxaan wax ku wadnay waxa ahayd bulshada inaan baraarujino inaan dadka inaan dad mushnaala aan ka dhigno oo si ay horumarkii dadku noola qaataani alxamdulillaah horumarkii waa noola qaateen magaaladu waa magaalo nabad ah waa aragtaa quruuxda ka muuqata iyo bilicdeeda iyo dhahar dee qof kastoo soomaaliya maanta waa yaqaanaa hadda halkan aan ku duubayno fiidiyoga aan ku suganahay waa daristii magaalo dhahar waa meel caan ah waa meel aad iyo aad qurux badan waa meel meelo badan looga soo dalxiistago marka dhahar horumarkaas ka socda insha allahu tacaala waxaa naga go-an waqtiga noo haray hadduu nagu simana inaanu intaa iyo in ka badanba soo kordhino waxyaalo badanna waanu soo wadnaa waanu bulshada aan waxa weeyaan usoo bandhigi doono baaq inaan ugu jiro reer dhahareed waa dad aad iyo aad wanaagsan waa dad dowlad jecel oo jecel systemka dowliga inuu shaqeeyo waa dad soomaaliyeed oo puntland ah oo jecel nidaamka dowladnimada iyo horumarka inuu degmadooda ka dhaqaaqo aadna iyo aadna u taageera waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaanin horumarka degmada iyo sidii gacmaha laysu qabsan lahaa inay cashuurtii inay bixiyaani si wax loogu qabto inay ka shaqeeyaanin magaalada nadaafadeeda iyo bilicdeeda inay soo celiyaanin inay sameeyaanin isxilqaanadii ay caanka ku ahaan jirdhay degmada dhahar oo reer dhahareed lagu bartay iyadana inay soo celiyaanin baan ugu baaqayaa ayna maamulka garab istaagaanin anagu haddaan nahay maamulka dowladda hoose waxaa naga go-an inaanu ka dhamayno wixii aan u dhaarannay oo ahayd inaanu reer dhahareed u adeegno si daacada hufan dowladnimo ka muuqato aanu intaa aanu joogno aanu muujino isbeddel dowladnimo inaanu muujino oo reer dhahareed hadhow ku xusuusan doonaani maamulkayaga hadhowna cidda nagala wareegaysa mas-uuliyadda aanu ku wareejino dowladnimo taabo gashay oo leh qanuun lagu shaqeeyo iyo dastuur iyo balayn u degsan leh aanu insha allahu tacaala ku wareejino si halkaa looga sii taabo qaado dowladnimada iyo horumarka halkaasu uga sii dhaqaaqo taas baa annaga naga go-an marka reer dhahareed waxaanu insha allahu tacaala ka codsanayaa inay maamulkooda la shaqeeyaani sidoo kaleeto waxaan doonayaa inaan iyadana uga faa'iidaysto dadka usoo dalxiistagaya maadaama dhahar tahay magaalo dalxiiseed haddana lagu jiro xilli roobaadkii barwaaqada dhahar waa magaalo nabad ah waa magaalo abni ah waa magaalo qofku meeshuu doono mari karo oo aan wax khalkhala oo abni ah aysan ka jirin oo qofku xilligu doono suuqa mari karo xilligu doono lugeyn karo abnigii shaqeynaayo booliskii shaqeynaayo wax dhibaato ana aysan ka jirin marka sidaa daraaddeed dadku ku xalina ku soo dhawaada usoo dalxiistaga magaaladu waa magaaladiinnii waanu idin soo dhoweynaynaa cid walba oo danaynaysa dhaharna waxaanu diyaar u nahay inaan la shaqeyno aan ku soo dhoweyno caasimadda gobolka hayland ee degmada dhahar waxaanina ku soo dhawaada magaalo waa magaalo nabad ah wax dhibaato ah oo haba yaraatee ka jiraana ma jiraanin oo hadday tahay xagga amniga iyo hadday tahay arrimo kaleeto wax ka jiraa ma jiraanin waa magaalo amnigeedu boqolkiiba boqol yahay kana mid ah magaalooyinka ugu amniga badan puntland ay ka mid tahay marka waxaanina ku soo dhawaada aad u mahadsan waa sidee doorka haweenka ee degmada dhahar isduwaha wasaaradda haweenka ee degmada dhahar ayaa nooga warantay idaacadda daljir aad iyo aad baan idiin salaamayaa ugu mahadsantiin wareysigiina aad maantana siiseen anigoo ah
xisduwa wasaaradda haweenka gobolka Hayland oo ku sugan hadda degmadiisa Dhahar waa idin salaamaya dhamaantiin halkan waa xafiiskii wasaaradda haweenka maaha waa xafiis kale oo aanu la shaqeyno injooga asal oo ka shaqeynayay ilaa 2018kii tacadiyada halkan oo aanu ku qaabilo dadka tacadiyada ku soo dhacaan dadkaasoo bil walba ilaa 20 qof oo tacadiya la qaabilo bilsha ugu yartahay 15 qof bil 20 bil ka badanba tacadiyadu aad bay ugu badan yihiin nooc kastaba ha ahaadeene labadii sano u dambeeyay aad iyo aad baanu injooga ka faa'iidadiisa uga faa'iideysanay wax badan buu naafacay injooga kan oo ah faa'iidada tacadiyada maba lahayn meel tacadi oo noo furan oo aanu ku fulino tacadiga oo lagu gargaaro oo dawadiisa iyo maxaan ku iraadayay in kahortogiisa wata xagga caafimaadka xagga caafimaadka waxaan dareemaynaa horumar weyn maadaama uu cusbitaalkii guud uu shaqeynayo oo si fiican u shaqeynayo weliba lala tacaalayo cudurka caabuqa coronaviruska si fiican loola tacaalayo dadkii uu ku soo dhacay dadka ugu badan rabadaantii intii rabadaantahay dad badan baa u dhintay dad badanina way ka kaceen dee ilaahay baa qorshihiisay ku ahaatay in qofkii wadkii galo uu dhinto insha allah bismillah kan hadda waxaan dareemaynaa inuu xoogaa naga kala kacay doorka haweenku ay ka qaateen doorka haweenku wasaarad ahaan waxaanu ka qaadanay wacyigelin inaanu bixino suufkan afxirka inaanu wacyigelinno badan bixino inaanu bixino injooga asal uu keeno meelaha lagu farxashado kidadkii saamuunti meelaha meheradaha haamihii lagu farxan lahaa waxa oo dhan wasaaradda iyo asal waa iska kaashadeen waa la keenay waana looga faa'iideeyay bulshada si fiican bayna uga faa'iideysteen. Fadma Degan Dhahir, warbaahinta Daljir, magaalada Dhahar. Kusoo dhawow macmiil naqshada cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyay dib habeynad ballaaran. Hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam. Ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load From. Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah akoonkaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya sendi kadibna dooro kaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid kadibna geli nambar sirreedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambeyna taabo confirm si aad lacagta u dirtid Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalena soo deg play store-ka ama app store-ka mobile-kaaga.